kusoo dhawaada warka subaxnimada sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar mobile ka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada khamiis ah khudbad xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Xeer iyo madaxweynihii hore ee galmudug guuleed ayaa si weyn u qiyaanay madaxda musharaxiinta mucaaradka ugu horeeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Ahmed isla markaasina ku kulmay magaalada Dooxa si ay halkaasii qadar lacag xoogan ugu soo qaataan isla markaasina garab ay siiyaan farmaajo Fadi Yasinasa ahaatay qiyaano xoogan iyo safar qarsoodiya ayaa halkaasii ku tageen warbaahinta mustaqbal radio ee magaalada Muqdisho soo xiganaysa ila wareediyo lagu kulsoon yahay ayaa sheegtay in ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Xeer iyo madaxweynihii hore galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kamid ahay midowga musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya ay ku kulmeen magaalada Dooxa ee dalkaasi qadar mustaqbal radio Muqdisho ayaa sheegtay inay daalacatay faahfaahinta safarka ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Xeer ayna ka ogaatay inuu ku jiro safar Dooxaha isla markaasina aan la shaacin sida warbixinta lagu sheegay Xeere ayaa safar qarsoodi ay ku tagay dalkaasi Ruushka wuxuuna ugu sii gudbay dalka Qatar oo ay kulamo qarsoodi ah ku wada qaateen Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaana kulanka ku wehelinayay sida la sheegay saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya taas oo loo maleynayo inuu ku jiro Fahad Yasiin Guuleed oo si la mid ah Xeere xubin ka ah midowga musharaxiinta ayaa asna safar aan la shaacin waxa uu ku tagay Nairobi kadibna waxa uu uga gudbay Dooxa si uu ugu biiro kulamada xasaasiga ah ee ka furmay halkaasi hadii ay sax yihiin warbixinada mustaqbal radio magaalada Muqdisho oo ah warbaahin xogteeda lagu kulsoon yahay waxay arintani sare u sii qaadaysaa tuhun xoogan oo horey looga qabay oo ku saabsan in labadaani musharax aysan ka fogeyn madaxweyne farmaajo iyo dowladda Qatar iyo sidoo kale Fahad Yasiin Xaaji Daahir Xeere iyo Guuleed ayaa marar badan warbixin laga faafiyay laga sheegay inay kala yihiin qorshayaasha BC ee Qatar iyo Fahad Yasiin hadii laga adkaado madaxweyne farmaajo ama doorashada uu ku haro wareega goobaad maadaama dowladda Qatar ay inta badan aysan ku ekaa karin hal madaxweyne hadii madaxweyne farmaajo gabi ahaanba doonta lala rogo waxa ay doonayaan B iyo C inay ku helaan rag ayaga daabacsan arintani ayaa xitaa keentay in Guuleed uu bixiyo wareysi aan lagama maarmaan ahayn oo ku saabsan xiriirka kala dhexeeya Fahad Yasiin iyo asiga wuxuuna sheegay in Fahad Yasiin ay yihiin saaxiibo balse ay siyaasadda ku kala aragti duwan yihiin sidoo kale ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xeere marnaba ma beenin xanta laga qabo waxaana tuhunka laga qabo sii xoojiyay in marar badan uu helay fursad uu hadallo ku jeediyo uu marnaba toos u dhaleeceynin madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yasiin si la mid ah musharaxiinta kale hase ahaatee qiyaano weyn ayaa u qorsoon ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Xeer maadaama fursado badan uu ka helay shirarkii musharaxiinta mucaaradka isla markaasina marnaba uusan dhaleeceynin madaxda iminka talada haysa warbaahinta calaamada media ayaa ku howlan siday arintaasi si fiican ugu soo bandhigi lahayd qiyaanada ku duugan labadan musharax dhinaca kale maxkamadda ciidamada oo xukun adag ku riday rag dilalka geystay Muqdisho maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun adag ku riday rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo horey dilal qorshaysan uga geystay gudaha magaalada Muqdisho raggaani oo lagu kala magacaabo Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulla Axmed Muudey ayaa lagu soo eedeeyay dilal ay u geysteen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in raggaani 13kii bishii November 2019kii ay si wadajir ahi u dileen marxuum Cali Cabdulle Maxamed oo ahaa sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xeer ilaalinta ayaa sidoo kale ku eedeysay labadan nin in loo xukumay dilkii marxuum Cabdulle Axmed Hilowle oo isna ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka ee Xamar intaasi kadib gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Xasan Cali Nuur Shuute oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in raggaani ay khirteen dembiyada lagu soo eedeeyay sidoo kalena loo helay markhaatiyaal ku caddeeyay dacwada dilka ahi ee lagu soo oogay sidaa daraaddeedna wuxuu ku dhawaaqay in lagu xukumay dil toogasha ahi ugu dambeyntii gudoomiyaha Shuute ayaa tilmaamay in raggaani la xukumay ay haystaan fursad kale oo ay racfaan ku qaadan karaan muddo ku siman 30 cisho xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo cabsi darteed ugu baaqday xaflad uu ka qaybgali lahaa tiyaatarka qaranka isla markaasina banaanbaxyadii shalay ilaa maanta cabsi xoogan ee ka jirta magaalada Muqdisho madaxweyne farmaajo oo gabi ahaanba booqashadaasi cabsi darteed u baajiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka baaqday munaasabad la filayay inuu ka qayb galo oo ka dhacaysa tiyaatarka qaranka kadib markii ay magaalada Muqdisho shalay ka bilowdeen banaanbaxyo loogu soo horjeedo ilaa maanta saansaantii ciidan ee ilaa iminka magaalada Muqdisho ka taagan tahay hase ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa naftiisa u baaqday madaxweynaha oo qorsheynayay in uu ka qayb galo munaasabadaasi ayaa ka baaqday xilli ay ciidamada madaxtooyada ay xireen ilaa isgoyska diljirka daasoon si loo sugo ammaanka madaxweyne farmaajo maadaama uu qorshuhu ahaa inuu halkaasi tago madaxweyne farmaajo hase ahaatee weli waa uu ka cabsanayaa magaalada Muqdisho inuu meelaha qaar ku tago munaasabadani oo ay soo qaban qaabiyeen ururka haweenka iyo wasaaradda haweenka ayaa lagu taageerayay qoondada haweenka Soomaaliyeed ee golayaasha baarlamaanka taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii doorashooyinka
waxa munaasabadaasi ka qayb galay bedelkii madaxweynaha markii uu cabsooday kadib ra'iisul wasaaraha ku xigeenkii dalka iyo gudoomiyaha golaha shacabka madaxweyne farmaajo ayaa yiri dadka shacabka ilaa iminka waa kacsan yihiin adinka oo kaliya aada magaalada muqdisho ayaa waxa shalay ka dhacay dibadbaxyo loogu soo horjeeday dowladda federaalka soomaaliya taasi oo uu hoggaankeedu hayo madaxweyne farmaajo dadka shacabkana aad u naceen dibadbaxyaasha oo ay ka qayb galayeen dadweyne u badan dhallinyaro ayaa shalay ka bilaabay xaafada ka tirsan degmooyinka kaaran iyo yaqshid ee gobolka banaadir waxayna dadweynuhu ku qaylinayeen erayo ka mid yihiin hadhaco madaxweyne farmaajo waa keli taliye iyo erayo kale oo aad u caragelisay madaxweyne farmaajo isla markaasina gebi ahaanba maalmahan soo socda uusan bannaanka u soo bixi karin maadaama reer muqdisho ay weli kacsan yihiin si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo indhihiisa waxa uu ku arkay shacab aad u fara badan iyo dhallinyaro hubaysan oo la dagaalamay ciidamada xaaladda magaalada muqdisho ayaa shalay aad u kacsaneed maantana waa ay degan tahay waana sababta ugu weyn ee madaxweynaha ugu gooyey munaasabadda oo taageero loogu muujinayay in haweenka qayb weyn ka qaataan siyaasadda gaar ahaan qoondada haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalka soomaaliya madaxweyne ka cabsanaya inuu shacabkiisa bannaanka u soo baxo ayaa waxa uu taagan yahay in uu doorasho boobo ama afar sano uu ku darsado maxay noqon doontaa haddii madaxweyne farmaajo uu boobo doorashada isla markaasna afar sano xoog ahay uu ku darsado shacabka 3 milyan dhan ee ku jira magaalada muqdisho irdaha miyay goosan doonaan ma filla soomaaliya ayay u gali doonaan laba isbuuc ka hor ayay ahayd markii haweenka soomaaliyeed ay madaxweyne farmaajo u digeen isla markaasina sheegeen haddii doorasho xoogga u qabto in ay derbiyada ka daadan doonaan filla soomaaliya isla markaasina lugta ay ka soo jiidi doonaan dhinaca kale midowga musharaxiinta oo digniin culuska soo saaray hub loo soo wado dowladda federaalka soomaaliya war saxaafadeed ka soo baxay xubnaha midowga musharaxiinta xilka madaxweynaha ee 2021 ayaa waxaa lagu sheegay inay walaac xooggan ka qabaan hub ay sheegeen in 16-18 bishan loo soo wado soomaaliya qoraalkani ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in hubkaasi oo ay la socoto saanad militari ay qorsheynayso in muqdisho keento dowladda dalkaasi turkiga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ay si gaar ah ugu walaacsan yihiin xilliga lagu soo aadiyey hubkani maadaama soomaaliya ay galayso doorasho qaran goluhu wuxuu ka walaacsan yahay xaddigaani hub iyo rasaas ahi ee dalka ku soo qulqulaya wakhtigan xasaasiga ah ee doorashooyinka ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka sidoo kale golaha ayaa intaasi sii raaciyey sidaa daraaddeed shaki kuma jiro in isla ciidamada harmacad iyo hubka ka imaanaya turkiga loo adeegsan doono afduubka doorashooyinka soo socdo ugu dambeyntii musharaxiinta mucaaradka ayaa ka dalbaday dowladda turkiga inay dib u dhigto keenista hubkaasi ilaa inta laga gudbayo marxaladda galaguurka ee doorashooyinka madasha midowga musharaxiinta madaxweynaha wuxuu si aada ugu walaacsan yahay hub iyo saanad militari oo dowladda turkiga qorsheynayso in ay soo gaarsiiso qaybta harmacad ee ciidanka booliiska soomaaliyeed wakhtigan xasaasiga ah goluhu wuxuu ogaaday in diyaarad militari oo laga leeyahay dalka turkiga oo la yidhaahdo F-76 lagu wado inay magaalada muqdisho keento kun ga-3 mashiinka gaanis loo yaqaano iyo 1,150 oo xabadood inta u dhexeysa 16-18 December ayaa lagu yiri dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo shaacisay hal arrin oo kenya ka hor taagan inay aqoonsato somalilan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud ayaa faahfaahin dheeraad ahay ka bixiyey sababta ay dowladda soomaaliya xiriirka u jartay dowladda kenya wasiir maxamed cabdirasaaq oo la hadlaya v o eda ayaa sheegay in xadgudubyo badan oo kenya ay kula kacday madax bannaanida soomaaliya kadib ay uga dacwoodeen urur goboleedka igad isagoo sheegay in kenya ay u muujisay in aysan diyaar u ahayn wada xaajood ay la gasho soomaaliya markii aan u yeeranay danjiraheena nairobi kadib waxaa qaadanay tallaabooyin diblomaasiyadeed kuwaasi oo ay ka mid tahay inaan la xiriirnay igad iyo a u balse kenya ma aysan qaadan haba yaraatee inay soomaaliya cabashadeeda kala furto wada xaajood ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya isagoo sii hadlaya ayuu yidhi kenya waa deriskeena waana jecelnahay inaan la lahaano xiriir ku salaysan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi balse kenya arrintaasi kuma suuroobin wasiirka oo la hadlaya v o eda ayaa wax laga weydiiyey waxa ay soomaaliya uga cabanayso kenya wuxuuna sheegay inay hayaan xadgudubyo badan oo ay ku kacday kenya kuwaasi oo taariikhaysan una qoran dowladda soomaaliya Yeah.